waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. 3 qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amniga runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahadcelinayaa, runtii shaqo fiicanay qabteen. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaanka, aan u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ugu faa'iidaysto, waqtigan ugu faa'iidaysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dadar geliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada oo wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato diriiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha uu u socdo.